صلوات الله وسلامه عليه ملك الجبريل ولا جوغو اي خديجه راشن سوسيده اي ملك الجبريل كو يري وخا سو سوتو خديجه راشن سيده فقر عليها السلام من ربها ومني خديجه صلان ربيجه دو سو ديري غارتي اني اني غارتي بو جبريل كو يري اذا خصيصات كيسكلا هيد الهي با سبحانه وتعالى من فوق سبع سماوات سلام وغا سو ديري هوانت خديجة لورنش ري جبريل إيقا قارسيبو لها وقفكي وغوه الرئي نبي محمد رمي صلوات الله وسلامه عليه مركي وغوه يميد دچين يستي الرمي سي مركي خديجي كاقيريوتي وين اسكا قود مرينا هوان كيسه وحو قورس داي قف دمرة ودا ويني وزودة سودة بنت الزمعة لورنش ري iyana waxa yaabay aan ku ahaydo waxa kamid ah waa gabadhii nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisii raa lahaanshiisa ka door biday markii dambe habeenkeediina ee tidhi ilaahay rasuulkiisiiyow anigu da'baan ahay waxaan ku siiyey habeenkayga ee dumarkaaga kaad jeceshay caasho ugu jecla caashaan ugu daray bay tidhi habeenkayga ee guriga caasha habeenkaana u hoyo wuxuu kale u guursaday nabigu sawda dabadeed caaisha bintu abi bakar oo iyadana sida axaadiista nabiga kaa saxday ay sheegayso in riyo lagu tusay gabadha dambe uu guursan doonaa inay tahay caaisha riyo inuu ku arkay dhalinyaronimaanu ku guursaday waxaanu nebigu kaba geeriyooday salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyadoo 18 jir ah ayuu nebigu ka dhintay waxaanay noolayd waqti dheer caaishi 58 hijiriyada ayay dhimatay waqti aada u badan ayaa cilmiga laga qaadanayay markay dhimanayseena waxay sii dardarantay inuu abu hurayre janaasadeeda ku tukado waxaan u malaynaya inuu sanadka geeri dambeeyey sina 59 uu dhintay waxaanay ahayd haweenkii uu nebigu qabaytu ugu jeclaa markii la weydiiyey haweenkaaga ayaad u jeceshay caasha buu sheegay dadka ayaad ugu jeceshay baa la yidhi caasha raggaanu u jeednaa baa la yidhi aabaheed buu yidhi waxyaabay gaarka ku ahaydna waxaa ka mid ah inan iyadoo qura ayuu ka guursaday inta kale u dumarka kale u nebigu guursadayba garoob bay wada ahaayeen ama carmal waxyaaba ay gaarka ku ahayd waxaa ka mid a marada iyada uu la huwan yahay ayaa waxyigu kusoo degi jiray duuna kayriha min annisaa waxay gaarka ku ahayd waxaa ka mid a ilaahay baa qur-aan soo dejiyey xumihii lagu sheegay ka beri yeelay waxyaaba ay gaar ku ahayd waxaa ka mid a dhabteeduu nebigu naftu kaga baxday caaishana inahaas aynu isku soo dhaafaynaa wuxuu kaloo nebigu guursaday xafsa bintu cumar cumar bin alkhataab inantiisii xafsa la odhan jiray oo carmal ahayd wuu furay dabeetana dib buu soo celiyey axaadiista qaar baa tilmaamaysa in la faray nebigu inuu dib u raajacsado intaasi waa asaxday axaadiis marka laysu geegeeyo xasan noqon kartaana waxay tilmaamaysaa sababta la yidhi uu soo celi in nebiga la amray oo lagu yidhi innaha qawaamatun sawaama wa innaha zawjuha yowma alqiyaama aw yacni zawjatuka fi ljanna in lagu yidhi soo celi xafsa waa tu salaad badan oo ilaahay u taagan oo soom badan haweenkaaga jannadaanay ku jirtaa baa lagu yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh culamada xadiidkan waxay u deliishadaan qofku iyadoo aanu ninki iyo gabadhu aanay isku haynin cibaado iyo samaha iyo waxaasi mararka qaarkood inay dhici karto dabaayicdooda inay siyara waafiqi weydo oo sababaha furriinka keena ay ka mid noqoto waayo ilaahay baa ku sifaynaya sa axaadiistaasi tilmaamayso inay xafsi ahayd qawaamatun sawaama iska soo gudub haweenku guursaday umu xabiiba ka mid ahayd ramla bintu saqr ibnu xarb abi sufyaan ibnu xarb inantiisii ramle la odhan jiray iyadana carmal bay ahayd iyadoo joogta ardi alxabasha oo haweenkii hijrooday ka mid oo ethoobiya ama xabashida degan ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi dalbay in loo guuriyo abu daawuud iyo nisaa'i say tilmaamayaanna waa loo guuriyey oo najaashigii islaamay ee habashida ka talin jiray ayaa meherkiina nebiga ka bixiyey 400 dinaar buu ka bixiyey 400 dinaar waa soomaalidu maxay tiraha waxa badan waa ciiddaa wax leeg yacni 400 waxaad ku dhufataa 4.25 grams waa dee kiiloyadaha buu noqonaya waxaa ka mid ah haweenkiisii haweenayda lixaad oo musalama hinda bintu abi umaya oo iyana haweenkii in badan nebiga ka dambeeyey 62 bay dhimatay baa la yidhaahdaa
culimada barba waxay yidhaahdaan haweenkii nebiga waa gabadhii ugu dambaysay ugu dhimasho dambaysay, qaarna waxay yidhaahdaan armay maymuuni ka dambaysay. Waxyaabay gaarka ku tayna waxaa ka mid ah waa haweentii aragtay malakul jibriil isagoo leh suurada dixyati lkalbi, saxaabigii la odhan jiray, saxaabi aada u qurux badan baa jiray oo dixya alkalbi la odhan jiray, oo safiirkii uu nebigu dowladda romaniska hiraqal boqorkii la odhan jiray ninku waraaqda ugu dhiibay, nin qurux badan oo saxaabiya buu ahaa. Jibriil baa nebiga usoo galay oo ninkaa suuraddiisoo kale leh, dabeetana cabaar buu la hadlay wuu baxay. Musalamu ku yidhi ma garanaysay ninkani la joogay, dee waa dixya alkalbi baan u malaynayaabay tidhi, maaha inay jibriil buu ahaa buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo isu soo ekeysiiyey. Idan culammada waxay dhaahdaan Ummu Salama manaaqibteeda waxaa ka mid a inay jibriil aragtay isagoo leh suuradii bini aadamka ugu yimi nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Haweenkii kale uu nebigu guursaday intaa aan soo sheegay haweenee horaba waa quraysh, waa Luay ibnu Ghaalib bay wuxuuba isugu yimaadaana waa qurayshiyiin. Haweenkuu nebigu guursaday waxaa ka mid ah Zaynab bintu Jaxash oo banu Khuzayma, Khuzayma ibnu Mudraka ibnu Ilyas, iyada quraysh maaha. Zaynab bintu Jaxash ayaa ka mid ah oo iyana uu carmal ku guursaday nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. De Caayishe mooyaane inta ka bala carmal bay ahaayeen. Haweenaydatani iyaduna dhan kalena nebiga ilmaafti bay ahaayeen oo eedadii baa dhashay, Umayma bintu Cabdilmutalib baa dhashay oo nebiga ilmaaftay ahaayeen. Iyana waxyaabahii ku faani jirtay waxaa ka mid a haweenka nebiga kale waxay odhan jirtay idinka aabayaashiin iyo reerihiina idin guuriyey, anigana ilaahay baa iga soo meheriyey min fawqi sabci samaawaat, suurati alaxzaab oo ka ilaahay kaga warramayo Zayd ibnu Xaritha markuu furay in nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi loo guuriyey oo alla u guuriyey. Waxaa ka mid a haweenkii uu nebigu guursaday Zaynab bintu Khuzayma alhilaaliya oo iyadana waxaa ka geeriyooday nebiga inaabtigii Cabdillaahi ibnu Jaxash Zaynabta walaalkeed oo Beder xaadiray, dabeetana Uxud baan rajaynayaa inuu maalintii Uxud la dilay sanadkii 3-aad ee hijriyada meelahaasaa filay inuu guursaday. Waxay ahayd gabadh aada u sadaqo badan oo Ummul Masaakiin baa loo yaqaanay, sadaqada ay caruurta siin jirtay, waana Khadiijo dabadeed haweenkii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh haweeneyda uu qabay ee isagoo nool geeriyootay. Haweenka kaloo dhamay nebiga way ka dambeeyeen, laakiin gabadha tani waxay geeriyootay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh 2 bilood ama 3 bilood meelahaas u qabay, kadibna waaba geeriyootay, ilaahay baa wafsaday. Waxaa ka mid ahayd haweenku nebigu guursaday Juwayriya bintu Lxaris oo Bani Lmustalaq qabiilkii la odhan jiray ka tirsanay, waa gabadhii nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh Thaabit ibnu Qaysintu qaybta u helay, dabeetana uu mukaataba la galay inay madax furasho bixiso iska xorowdo. Madax furashadii bay nebiga ugu timi, waa heshiiyeen. Markaa nebigu intuu ka bixiyey madax furashadeedii oo meher uga dhigay ayuu guursaday. Saxaabaduna waxyaabaha ay ku faanto waxaa ka mid ah 100 reerkoodii ka mida baa loo xoreeyey markuu nebigu guursaday. Haweenku nebigu guursaday waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyay ibnu Akhtab oo ahayd haween yahuudiyada, gabadh nebi Haaruun ku abtirsata, yahuudda ka mid ah. Sanadkii 7-aad ee Khaybar ayuu guursaday nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxay culammadu yidhaahdaan 60-kii hijriyada meelahaasay dhimatay, qaarna waxaabay sheegaan 50 ku dhowaadkii waa gaadhay, waa xoreeyay iyada. Dabeetana cidqigeedii buu sadaaqeedii ka dhigay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah haweenkii kale uu nebigu guursaday Maymuuna bintu Lxaaris alhilaaliya, meesha la yidhaahdo Sarf oo maka 7 mayl u jirtay iyadoo ma la marayo ayuu nebigu guursaday, halkaasaanu kula aqalgalay, kadibna halkii iyadoo maraysa haddana naftu ka baxday. Waxay yidhaahdaan markaa gabadha tan halkaasaa lagu meheriyey oo lagu guursaday oo ay ku geeriyootay baa la yidhaahdaa. Waana gabadhii ugu dambeysay uu nebigu guursado salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaan rajaynayaa xajat ilwadaac meelaha gagaarkeeda, waana gabadha laysku hayo mayadaa u geeri dambeysay, mise gabadhii horeynu sheegnay ee 2-6-kii dhimatay. Gabadha tanna qaar baale 3-6-kii bay dhimatay, iyada ka geeri dambeysay. Gabadha tani waxay habar yar u ahayd oo walaasheed dhashay Cabdillaahi ibnu Cabaas, waxay kaloo habar yar u ahayd Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid iyo Cabdillaahi ibnu Cabaas habar wadaag bay ahaayeen, laba hooyo walaalaaba kala dhalay. Haweenaydan uu nebigu guursadayna salawaatullahi wasalaamu calayh habar yartood bay ahayd.
marka intaa la tilmaamo 12 kaasi dumara ayuu nebigu intuu guursaday u galmooday ay guri wada hoydeen 12 kaasi laba isagoo nool bay dhinteen 9 isagoo qaba buu ka geeriyooday oo gadaashii ayay dhinteen intuuse meher ku xidhay intan way ka badantay bay dhahdaan culimada qaarkood ilaa 7 kale sheegaano intuu meher ku xidhay aan